مناسبة داري وايسو قبن قابيان قار كميدا دانيارادا دقمدا لحيا لباتاكا چوني مقالادا هرقيسا ايا لغو قبتاي برحات هوري دوكسيغا شيخ علي إبراهيم وعاني دانيارادا نيو جيدا داي مناسبة داني او قبتاين كمعنيين ميدايكا قعبان ايان باهيا بادان او دانيارادا حافتا سيهايستا كواسي واي كميدي هين سيداي شيغان قرو مدا كوباد دا عاكتا وحاني دانيارادا هوستاك حريقين اي كاتيرسايهين حسبيغا محافتك كل ميه برسي hadda aan waxba laga qabanin arimo badan oo dhalinyaradaasi xisbigu u balan qaaday ugu horeen halkaasii waxa hadalka iskaga daba maray dhalinyaradani waxaanay sheegeen ogsoonahay oo in ku dhareysanayo xilliyada ololaha doorashooyinka inay noo imaadaan madax farabadan iyagoo iniga doonayo cod waynu jecelnahay waa madaxdeeni laakiin waxaanu kula shuruutamina ma aha qabiil iyo inuu noqdo maadeerkayba ay wax weeyaan inuu muxuu inoo qabtay fikirkiisu ma yahay mid inoo dhaadhacayo inoo cuntamaya hadaba dhalinyarada halkan aad ku arkaysaan maanta waxa weeyaan qaar soo tafaxaytay inay qorshahooda iyo hamigooda ay ku qaataan wixii ay ka macneystaan afkaarta kala duwan ee xisaabta qaranka anagu cidna maanta magacaabimayno oran mayno xafladan cid bay ku socotaa cid baanu ka baxaynaa cid baanu ku biirinaa midna ma odhanino waxaanu uga fadhinaa dhammaan xisaabta qaranku iyagoo isku duuban xaqii aanu lahayn xasan cawaalo horta wax libaanka koowaad مر والبر اللي يلا ذكر هيا هذه آه أتمنى نقوم هذا نقلنا السعة أتى الله بذا اللي يرى حافظ بيد عيا سري بيد عيا هوسنا بس بيا كل مية ودل اللي يلا دي هوسوسو إيجو أو بهي هوجي وحكة قبته أيا نو بهنا اللي يلا دو يجا إس أبا بولي كرو بهالكن كوي الله بس كرو كا يجا أبا بولي أو سما يستي أو إسكو بريان الساعة هوجي را ونقوم هذا نقلنا اللي يلا ذا سي يسكو توبي هذه أنا وأنا هو أمانة كرون كاوي ما سوى عليه لولا حفظ كده حيا بد حسب كل مية واحد نمرت وقلنا هاي إن دلني يرادني واحد حق يجر يدور هاي أي هشة وقدب ككواد قدب كل بعض نمرت ده وقلنا هاي حسب كل مية واحد ويا هاي اللهم صل على محمد إن دلني يرادني كوي رتو حفيز رجلية أو شقية أو أكتفين دلني يرادني كوي رتو أي نمرت وقلنا هاي waxay tabaneen caruurtani oo ii sheegeen ana caruurta in badan baan shir la galay in badan baan la shawray in badan baan maxay ahayd la sheekaystay waxay ii sheegeen caruurtani in loo ballan qaaday garoomo waxaan leeyahay codka ka soo yeeray dhalinyaradan iyo hor fadhida sida ugu fiican waxaan u gudbinaynaa cidda ay husayso oo ay nagala joogaan madaxda xisbiga kulmiye مسؤوليه degmada 26 جون ee xisbiga maxaafadka ee kulmiye ayaa guud ahaan badhalinyarada midmid uga jawaabay eedaha iyo waliba cabashada ay qabaan runtii cabashooyinka jira qaar hore waan saaragnay oo baa xaafadeedii wixii kale dhimanayo in iskaga nimaadnaan jecelahay dadku nin waliba cid buu eeganayaa anu horta cidda ka soo jeeda waa idinka waa intiin halka fadhida ee biyad ay ku gadaanin runtii marka la sheego xafiiska waxaanu ka furnay xaafadeena 400 waa guri weyn oo 7 maqsina gurigaasi wiidii furan yahay dhalinyarta runaanta waxaanu sheegayaa meel aad ka cabataan berigii hore ma jirin laakiin imika halkaa raygii nood keenaysaan waanu iskugu imanaynaa wixii aad ray qabtaan halkaasaynu runaantii ku tashan doonaa ugu dambeyntii waxaa makarafaka lagu soo dhaweeyey xildhibaan xasan cawaale caynaan waxaanu xildhibaan ku sheegay inuu guud ahaan bacabashada ay dhalinyaradu qabaan uu mas-uuliyiinta xisbiga kulmiye gaarsiin doono runtii halkan cabashooyin badan ayaa ka yimid cabashooyinkaasi waxay runtii waxay khusaysaa dhalinyarada dhalinyaraduna waxay ka cabanaysaa garoono ay ugu baaqeen markaasi wasaaradda dowladda hoose inay u samayn doonto aad ba ugu cabanaysaa waxaana leeyahay dowladda hoose waa inaad u qabataan waxay aad ugu ballan qaadeen Badri Koosaar Maxamuud Talafiishka Caalamiga Star Hargeysa.